ciyaarta shab sida ay tilmaamayaan dadka ay dhaqanka u tahay waxa ay ku lamaan tahay shiribka iyada iyo ciyaar dhaqmeedyo kale oo xiiso badan ayaa xilliyada aaranka laga dheelaa dhulalka ay degan yihiin dadka xoolo dhaqatada iyo beeralayda ah ee ku nool koonfurta Soomaaliya. Kuwani waa koox dhalinyaro ah oo ku nool degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho balse waqtigoodii kornimada ku soo qaatay miyiga. Maalmaha qaar ayay isku yimaadaan si ay u xusaan habdhaqankii awowayaashood. Ciyaartan horta waxaa lagu magacaabaa waxaa laga dheelaa horta koonfurta Soomaaliya waxaa lagu magacaabaa shab badana waxay la jirtaa dadka waxaa dheelo oo maaragtaa shirbo waxaa laga dheelaa maaragtaa deegaanka wixii barawa laga bilaabo ilaa ay Kismaayo dhulkaas maaragtaa Jubooyinka. Marka anigana hadda waxaa ku soo barbaaray meel degmada Jilib ka tirsan baadiyaheeda marka ciyaarta halkaas ku baranay halkaasna ku dheeli jiray ilaa haatana waa laga dheelaa. Cabdiqaadir Cabdi Macow oo ka mid a cuqaasha degmada Kaxda ayaa sharaxaya sida ay habnoolleedka bulshada uga mid ahaayeen ciyaaro dhaqmeedka waayihii uu horay u sagootiyey. Adeer annaga reer koonfureed annahay yacni caado soo jireen waay soo jireen waay maalinta yacni ciidah maalmaha xafladaha ah maalmaha yacni yacni aroosyada ah ayaa adigu ayaama tashriiq dadku waa isu yimaadiin waa yacni waa la dheelaa dheesha oo noocyo badan marka usii kala baxaysa mid waa shab mid waa beerey mid waa yacni buul la yeerinayo oo shirib ah barnaamijyo badanaa jira. Sidoo kale halkan waa taallada daljirka Daasoon degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Maalmaha Jimcaha iyo Khamiista waxaa iskugu yimaada boqolaal dhallinyaro ah oo u soo daawasho taga ciyaaro dhaqmeedka xiisaha badan ee halkan lagu camirto labadaas maalmood ee fasaxa. Inta badan dhallinyarada halkan timaada ayaa aad u danaynaya in ay daawadaan oo ay xitaa bartaan ciyaarahan dhaqanka Soomaaliyeed. Ciyaartan waa ciyaar xiiso badan oo ku haysanaa dhinacyo shalto waa imaan meesha halkaan imaan marka adiga waa la baraa magta waxaad ila fiirsaday intaas waa weli marka ma isku dayda adiga inaad ciyaartid? Waa isku daya waa iska ciyaara laakiin ma aqaan weli aan laakiin aan bartaan rajiya. Ciyaartan horta waa ciyaar aad u fiican aniga waxaa deganaa degmada Balcad. Ciyaartan waxaa uga imaada degmada Warweey waa uga imaada waxaan uga imaada macnaa ciyaartan jecelka aniga aan jeclahay waa macnaa ciyaar dhaqameedkeena waa. Kooxahan kala duwan ee ciyaaro dhaqmeedka ayaa muddo dheer si isxilqaana maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ku madadaalinayay taalada daljirka Daasoon ee magaalada Muqdisho. Boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamuud Soo Faysane, Televishinka Shabeelle, Muqdisho.